ardayda wax ka barata kulliyadda barashada xirfadaha farsamada ee jigjiga Polytechnic ayaa waxay tababar ama baratikaal ugu baxeen xarumaha ay hay'adda badbaadada deegaanka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Qabribayax. Halkaas oo casharan la xidhiidha barashada badbaadada dhirta, sida looga hortago jeexjeexyada iyo ilaalinta fayadhowrka deegaanka ka bixinayay qaar ka mid ah khubarada hay'addani ka howlgala. Geesta kale waxaa iyaguna inooga warbixiyey qaar ka mid ah ardayda iyo barayaasha ka howlgala kulliyadda tababarka xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Jigjiga oo sheegay inuu tababarkani yahay kii ugu horreeyay ee ay ka faa'iidaystaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa la dhahaa Xuseen Shafiic Mursal. Waxaan ka mid ahay barayaasha kulliyadda farsamada iyo xirfadaha Jigjiga Polytechnic. Waxaan halkan u nimaaday maanta sababta u nimaaday waxa weeyaan: kow, ardaydan waxay soo qaadatay differenti koorsooyin kala duwan bay soo qaadatay. Maadaama koorsooyin kala duwan soo qaadatay, waxaan u baahanahay inaan helo baratikaalka ardaydu, sababtoo ah kulliyadda waxaa lagu talagalay 75% inay lagu qaato baratikaal. Maadaama inta hore theory aan kusoo tusnay 25% kale, 75% kale inaan halkan ku tusno, iyadoo aan labada saytkan aad arkaysaan oo ah deforestation iyo saytka weynaa oo marka hore muhiimka u weynaa oo ahaa nursery site. Bismillah. Bismillah. Magacaygu waa Nasir Khadar Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata kulliyadda Jigjiga Polytechnic. Markaas maanta waxa aan soo baxnay baratikaal, taasoo nagu talagashay kulliyadda iyo hay'adda si. Markaas maanta waxaan ku qaadanaynaa waxyaabo kala duwan, runtii qaabka loo yacnihiida loo bacrimiyo ama yacni ama qaabka loo soo saaro dhirta yaryar, yacni taasoo yacni aad iyo aad deegaankeena faa'iido uga uguna baahan yihiin shacabkeenu in mar walba yacnihiida dee taasoo kale macnaha loo sameeyo. Sidaa daraaddeed maanta yacni waxaan ku soo aragnay goob halkaasoo kale yacnihi qaabka yacni dhirta loo bacrimiyo. Ugu dambeyntiina waxay nooga warbixiyey madaxa hay'adda badbaadada deegaanka Itoobiya, Mudane Geede Maxamuud Goohe, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay badbaadada dhirtu. Waxaan ku faraxsanahay maanta anigu shaqsi ahaan ama ka hay'ad ahaanba intaas oo arday ah oo maanta u timid practical ama inay cilmigan deegaanka ay ku qaataan halka nursery-ga hay'adda Save the Environment ay ku leedahay xarunta Qabribayax. Waayo taas anigu waxaan u arkaas inay wax weyn ku soo kordhin doonto deegaanka. Intaas oo qof oo maanta cilmigan ku qaata ama marka horeba ay go'aankoodu ama rabitaankooduba yihiin inay waxbarashadooda ay ku qaataan cilmiga deegaanka iyo sida loo bacrimiyo si dhirta loo soo saaro wax weyn. Waqti waxaan garanaynaa macnaha waxa weeye dadka dhirta nursery-ga baqlinaya aan deegaanka u dhan ka weynay oo meelo kale dad kale macnaha aan ka keeni jirnay. Ka hay'ad ahaan lix nursery site baan ku leenahay deegaankeena. Shanta xeree dowladda waan ka shaqeynaa qaybta energy-ga iyo environment-ga Qabribayax oo bariya shaadeer iyo magaalada Jigjiga. Waxa intaas aan iyaga halkan uga mahadcelinayaa hay'adda UNSCR iyo hay'adaha naga caawiya fundiga aan wax ku qabanay imaaratay aan partner kala nahay iyo xukuumadda dowladda deegaanka oo iyaduna runtii fikir fiican ama taageero fiican la garab taagan iyo maamulada kulba goobahan ka shaqeyna ilaa iyo degmooyinkan ka shaqeyna ku sugan. Ujeedada maanta nuxurkan markaan usoo noqdo cilmi badan baa maartay meeshan ardaydan maanta ay ku hel ay ka qaadanayeen. Ta kale jaamacadda Jigjiga University iyadana partner baan lanahay qaybta natural resource department-iga. Hay'addani badbaadada deegaanka Itoobiya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano si ayaa waxay ka howlgashaa Jigjiga Shedeer, Qabribayax, Awbare iyo dowlacaddo ee deegaanka Soomaalida. Sacad Abbas Cali, Star TV, Jigjiga.